dhibaatada oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si weyn u taageeray heshiiskii xukuumadda Soomaaliland la gashay amid kamid shirkadaha ka shaqeeya dhinaca tikadaha ee kula soo saaxatay dalkaasi suugay Imaaraadka Carabta dhibaatadan ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid faa'iido weyn u leh qaranka Soomaaliland taasoo lagu sameyn doono ballaadhin kordhin iyo wiliimana waxyaabo kala duwan dhibaatadan oo ka hadlaya ayaa yiri bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa talaabo aad u muhiim ah oo uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamuud Siraayo waxna leenahay waa guul fiican waan kugu hambalyeynaynaa waa inaad hore u sii socotaa waxii badnaa aad soo qabatay sida jidadka horumarka yacni waxaan la koobi karin ee aad soo qabatay ayay ka mid tahay tanna ku soo saayday weliba tu aad iyo aad u muhiima dalku aad ugu baahan yahay dadku aad ugu baahan yahay inaan yacni adduunku wuxuu socdaa qaab horumara wadarkaysaanu dekadihii waa la ballaarinayaa waa la casriyeynayaa bulshadii way sii koraysaa inaan ka faa'iidaysano tartanka yacni inaan dadka bilaa dekadaha aan ka faa'iidaysano ay wax badan qaado dekadeennu la ballaariyo waa tallaabo aad u muhiima taasoo soo raacaya weliba jidku waxaan leenahay waa tallaabo ilaahay ku waafajiyey oo guriyaan ku leenahay waan kugu garab joognaa waan leenahay hambal yaan leenahay madaxweyne qodobadu sheegay wuxuu ka tigo iyaduna wadooyinka la muhiima hudheelkiibaa jira dekadiiba oo dekada laba dekadood oo kale oo iga sara ah iyo tii hore laynoo sameeyo oo laynoo hagaajiyo iyo laba dekadood oo kale ayaa jira oo la sameynayo oo suplementary laga sameynayo wadaad baan shalay maqlaya lahaa dekada kale laynoo dhisaya maxaa loo dhisay waa la dhisayaa in shaqaalihii imaara iyo shaqaalacaanta ina haysataa oo imaaraadku inaga qaadanayaan inamadii inan jaamacada kasoo baxaya ee wixii shaqaala ee halkaa applicable la geynayo halkaana waa la geynayaa marka waxaan leenahay waa guul madaxweynuhu gaadhay waxaan leenahay guulo badan baad gaadhay intaada washintaas nuwada ka xukumaysay dee waa inaa taa waa la iskuudi ogyahay tuugna ma xado taariikhdina way qori doontaa waxaan leenahay madaxweynuhu waanu kugu garab taaganahay weliba waxaan ugu sii ducaynaynaa ambasadoorka halkaa jooga ee ka shaqeeyey baashe cawl oo aad iyo aad uga shaqeeyey oo isku xilqaamay oo ninka ambasadoorka qura meeshiisa wax ka keenaya waxaan leenahay halkaa ka sii wad waxyaabo kale inoo hadhay wadooyinkii baa inoo hadhay inaga caawiyaan waxyaabo kale inoo hadhay halkaa ka sii wad baan leenahay waxaan leenahay qaranku maanta wuu guuleystay ninkii diidaya diilkadii laakiin anagu waxaan leenahay waan guuleysanay ninkii naxaasiday ama jaaraayna lahaado ama dekada meelaha ku lahaado nin weyn ilaahay irsiqmeeshaa baqar xisaab ba ilaahay marka waxaan leenahay guul baan leenahay waxaanu gaadhnay meel aan maanta aanu adduunkan la simannahay halkaa ka sii wada baanu leenahay shirkayagan jiraayid ama aanu maanta saxaafadda kula kulanay wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahayba booqashadii madaxweynaha dalka aynu walaalahanahay Imaaraadka Carabta uu ku tegey iyo guulihii ballaadhnaa ee uu ka soo hooyey socdaalkiisaas runtii waxaan odhan karnaa waa markii ugu horreysay ama waa guul aad iyo aada muhiim oo Soomaaliland soo hoyatay booqashada madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta oo inoo daah furtay waxyaabo badan oo aynu beryo dhan raadinaynay ama dalkuba u baahnaa hadday tahay dhinacyo fara badan sida dekedda oo la ballaadhinayo berbera oo noqonaysa boort caalamiya oo wadamada jaarka aynu nahay iyo geeska afrika la tartamaysa dekadeedu dekadaha caalamiga ah kaydka saliidda ama shidaalka oo la ballaadhinayo dhinaca dalxiiska waxa laga qabanayo oo hudheelo waaweyn oo five star laga sameynayo maxaan ku dhahdaa dhinaca wada aynu muddo badan ba ku taamayno berbera koodroor la yidhaahdo oo ay walaalahay yidhaahdeen inay gacan badan ka geysanayaan adigu sida aynu maqlaynay dee dhaqaalo fara badan ama howlo fara badan oo hawshaa ka mid ah ayaynu ka hadlay walaalaheena ee aynu walaalaha nahay Imaaraadka Carabta oo maal gelinaya oo inaga gacan qabanaya howlaha ballaadhan ee hadda madaxweynahana waanu ku hambalyeynaynaa hawsha ballaadhan ee uu soo qabtay ee ka mid ah howlihii uu awalba qaban jiray tanna ay tahay hun muddadii dowladeenna jirtay mashruucii ugu ballaadhnaa ama wixii ugu xoog badnaa ee Soomaaliland soo hoyta faa'iidadii ugu ballaadhnayd aad iyo aad baanu baarlamaan ahaan ugu hambalyeynaynaa u soo dhoweynaynaa
waxaan aanu leenahay hawshaasi waa hawl dalku u baahnayd, waa hawl muhiim ah. Waxa kale aanu leenahay hawl filaya hawshaasi inay jawaab u tahay haddii meel lagugu neceb yahay ay jirto, meel lagugu jecel yahay baa jirta. Haddii shalay madaxweynuhu markuu Jabuuti tagay waxaynaan jeclaysanay nagaga soo baxeen, waxaynu ku faraxnaa maanta Dubay ka yimid oo aad iyo aad u ballaadhan. Madaxweynihiina aanan ku hambalyeynayno. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.